kala fadhigii saaka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahaasi loo qaybiyay xeerka baarista shidaalka iyo sidoo kale xeerka shaqaalaha dowladda Soomaaliland xeerarkaasi oo ahaa kuwa dib uga soo noqday golaha guurtida Soomaaliland ama qaadatay dooskii hore ee uu kii labaad u dhiman yahay inay loo joogaan golaha oo laybrariga ay joogaan tiimkii caafimaadka oo tallaalkii uu ku diyaar yahay qofkii marka kii hore galay ee kii labaad qaadanaya iyo qofkii aan kii hore gelin ee kii koowaad qaadanaya labadaba mudanayaasha waa u diyaar jaaniskii waqtiga way haystaan ha ka faa'iidaysteen mudanayaashu haddii ilaahay idmo markaynu seshonka dhammayno fadhiga dhammayno hasii maro qof kasta oo u baahan tallaalkaas waa inoo diyaar maanta sida aan filayo inaad ku hesheen oo lagu soo diray whatsapp groupka waxaa inoo yaala laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida labadaa xeer waxay yihiin wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo lifaaqiisa laydin qaybin doono intii ay wax ka soo bedeleen oo qodobo badan ay wax ka soo bedeleen iyo qodobka kale oo ah xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda oo isaga hal qodob oo keliya ay wax ka soo bedeleen oo isagana lifaaqiisii oo koobanna laydin qaybin doono xeerkii oo dhammaystiranna laydin qaybin doono waxaan rajaynaynaa sida dhaqanku ahaa waxay ahayd marka golaha xeerku uu ka tago ee uu golaha guurtida tago wixii ay ka soo bedeleen maadaama marka hore uu guddidii soo maray shaqada ku lahayd markii labaadna uu golaweynaha yimo ay ka doodeen wixii qoladaasi ka soo bedesho unbaa dib laysu weydiin jiray in loo daayo iyo in tii golaha ay kaga baxday la sameeyo maadaama goluhu cusub yahay oo aanay la soconin doodan hore ee dhacday waxaan qaadanay go'aan ah inaan golaha u qaybinno xeerka isagoo dhammaystiran labada xeerba lifaaqyadiina oo lasoo fududeeyey waxay wax ka soo bedeleenna iyagana aynu u qaybinno dabadeedna aynu siino waqti lagu soo akhriyo haddii ilaahay idmo dibna looga doodo oo ay goluhu dib uga doodaan iyada laftigeeda arrimo kaloo sharciga ka dhalanaya waxay noqonaysaa mar labaad in la celiyo maadaama xeerkii uu dood cusub galay oo ay laga bedelay ruudkii hore uu mari jiray oo ayduna inaga inagu dambeeyo mar walba oo uu toos u aado markaa madaxtooyada waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudanayaasha xeerka ah shaqaalaha dowladda sida ku cad dastuurka iyo shuruucda kale nidaamka maamul wanaagga iyo halbeegyada caalamiga ah ee madax banaanida hay-adahan yeelanayaan waxay noqonaysaa madax banaani maamul iyo mid maaliyadeed management and financial independence bay leedahay waxaa isbedelay hay-ado madax banaana baa lagu soo daray xeerkii shaqaalaha dowladda markii hore golihii halkani uu ku daray golihii inaga horreeyey baa ku daray waxayna ahaayeen sida dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya qorayo waa awoodda ugu sarreysa dastuurku waa awoodda ugu sarreysa qaanuunka dalka sida uu qorayo qodobka 183aad waxaana uu u dhigan yahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu waa xeeraliyaha guud baanka dhexe hay-adda shaqaalaha dowladda hanti dhowrka guud waxaa kale oo la aasaasi karaa hay-ado kale qodobka 182aad dastuurkuna waxa uu dhigayaa
hay'ad kasto oo ka mid ah hay'adaha dawladda ee gaarka ah waxa yeelanaysa xeer u gaar ah oo qeexaya qaab dhismeedkeeda waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda xeerka kala xadaynta nidaamka waxa runti ay ahayd in hay'adahaasi ay sidooda u madax banaanadaan marka guurtidu qoladan waxay ku wada dareen dhammaan hay'adahaas oo dhan marka laga reebo golaha baarlamaanka waxay ku dareen shaqaalaha dawladda ee ay soo magacaabay hay'adda shaqaalaha dawladdu ay martay ka imanayay ku dareen waxay kala sameeyeen sida had gudaha ku arki doontaan xogeyaha xogeyasha dawladda hoose oo ka iman jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyagana shaqaalaha dawladda ay ka mid noqon doonaan bay ku dareen waxa ka mid ah runtii hadda ay qoladan ku reebtay guurtiduna ku soo reebtay komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ahayd hay'ad inuu si walba u madax banaanaado ay ahayd bay waxay ku dareen oo ku reebeen inuu noqonayo hoos imanaya hay'adda shaqaalaha dawladda uu hoos imanayo waxayna qodobkii ku soo ururiyeen iyagu oo keliya sida aad arki doontaan lifaaqa xildhibaanada ma u qaybiseen lifaaqaas okay sida aad arki doontaan faqradda ugu dambaysa hay'adaha madax bannaan ee dawladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan bay ka saareen hay'adihii madaxa bannaanaa ee iyagu dakhligooda la soo baxa sida banka wakaaladda hambiyaha iyo dowladaha hoose waxay marka ku reebeen oo kaga tageen laba hay'adooda aada u muhiimaha labadii ugu muhiimsanaa bay hay'adihii shaqaalaha dawladda kaga tageen midna waa komishinkii doorashooyinka qaranka midna waa komishinkii ahaa hanti dhowraha guud oo isaga laftigiisu ahayd hay-addii keliya ahayd aynu u baahnayn inay yeelato madax bannaani shaqaale inay yeelato marka kolley waynu eegi doon qodobkaa qoray ka soo bedelen kaas oo isagu hawshiisu ma badna laakiin tii hore baa ku noqosho u baahan xeerkaa waa laydin qaybinayaa lifaaqiina waa laydin qaybinayaa waxaynu haysan doonaa saddex maalmood oo akhrisa kadibna waxaynu gelin doonaa dood baynu gelin doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo waa laydin soo ururiyey waxay ka bedelen waa qodobkaas u qura laakiin marka hore qaabka ay u dhiseen ee wax badan gudihiisa aan isleeyahay way ku jiraan markii hore anagu habraaci hore raacayna waxaa laga yaabaa in lasoo qoray in la yidhaahdo maalintaasa loo codaynaya taa meesha way ka baxday waayo wax badan oo u baahan in laga doodo baalkaa ku jira qodobkaas waka waa laydinku soo diray qodobaha aad u badan bay wax ka bedeleen oo ah xagga eray bixinta waxbay ka bedeleen waxay wax kale wax ka bedeleen qodobka sideedaad ee xeerka ku dhaqanka qodobka tobnaad qodobka saddex iyo tobnaad qodobka afar iyo tobnaad qodobka toddobaatanaad dhammaantoodna qaabka ay u bedeleen iyagoo bool ah bay ku lifaaqi ka soo samaynay marka xeerkii oo dhammaystirina waad helaysaan waxay wax ka soo bedeleen oo lifaaqa gaarkaana waad helaysaan waxaan udanayaasha ka codsanayaa inay waqtiga inoo ilaaliyaan oo muddada saddexda maalmood labada xeerba aynu kaga boganno si aynu shaqooyinkii kale ugu madax banaanaano si wanaagsanna loo soo dhaashiskareeyo arrintaa iyada ah kadibna aynu doodii furro maalinta salaasada ah waxaa kaloo idin ogeysiinayaa siminaarkii qolada un d b markii hore ku ballanay inuu salaasada iyo arbacada iyo khamiista noqonaya dib uu dhacay waxayna u badan tahay weynka dambe xilligaa xilligiisa inuu noqon doono marka maalmaha waynu shaqayn doonaa labada maalmood ee lasoo akhriyaya maanta iyo berito axada iyo saadabo isniina saddexda maalmood ee lasoo akhriyayo waxaan rabnaa golo in u madax banaanado oo waqti badan u helo inuu akhriyo arrintaa iyadaa insha allahu tacaala marka waxaynu dib u riixi doonaa xogeyo guud tii wasaaradda maaliyadda haddii ilaahay raalli ka noqdo oo aynu ka dhigi doono maalinta isniinta aynu ka dhigi doonaa iyada waayo iyadoo doonta socoto waana lasoo akhriyi karaa maalinta isniinta aynu ka dhigaynaa oo aynu dib ugu riixaynaa waxaynuna dooda halkan bilaabaynaa maalinta ah salaasada inu bilaabaynaa dooda xeerka marka kuwad xeerka shaqaalaha inu horeysiinaynaa oo doodiisa bilaabaynaa waxaynuna ku xijin doonaa markuukaasi inaga dhammaado xeerka saaminta shidaalka inu bilaabaynaa isagana haddii ilaahay idmo kadibna waxaan uga gudbaynaa shaqooyinka kale iyo hawlaha inoo yaalla haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay waqti badan siiyaan maadaama aynu ixtiraamnay inay input ku yeeshaan xeerkan inaga baxaya inay waqti geliyaan oo
مدام الشقدي قولها هاي بفدي لها هنا دي تودي هاي اي نوغبا هاي نو انو حيرار كن دير سنو ان لبدا قلين يا هبير وقتي انو دانا انو سيونو حيرار كا ايه اه دي لاي رالك نوغدو وا بلو يو قهري وحي نغسو بحيي وعنو چعال لهاي ان انو مركا انو اخري انو اي نو حيرار كدالكا iyo dastuurka arin walba oo ay eegayno hadii la haydmo saaray u dhicin waxay naga baxayaa inay noqdaan ee wax qaldan inaanay naga bixin waxaan ka codsanayaa ila taliya sharciiga iyo in oo iyagu horeba goli hore u la joogay iyo sharciiga qaadada kale ee golaha ku jira in ay iyaga laftigoodu iyagoo ku soo darsanayo doodooda laakiin wixii talab bixin sharci ah ee ay hayaan iyaga laftigeeda ee qodobadan ku jira inay noo soo gudbiyaan oo maamulka iyo maxaa shir gudoonka ay u soo gudbiyaan hadii la haydmo hal qaybiyo labadii lifaaq wad qaybiseen labadii lifaaq waa laydin qaybiyey soft copy-gina waa laydin soo diray hard copy-gii xeerarkana waxaad ka laga qaadanayaa hadii la haydmo inta talaal ku socdo saacadda 10ka laga qaadanayaa midba diyaar ah midba wuxuu ku jiraa diyaar garayntii ku jira marka insha Allah waxa laga qaadanayaa isagana xafiiska daawacada laga qaadanayaa hadii la haydmo labada xeerba insha Allah marka maanta sessionkeenu intaas uu inoogu dhamaanaya maadaama aynu xeerkii doodiisi in la soo akhriyo ay noqotay hadii la haydmo xariir qosaar telefishanka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.